dadweynaha reer somaliland waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii xorriyaddeenna oo maanta ilaahay fadligiisa aan nabad ku naaloonayno nidaam dowladnimona uu inoo dhisan yahay wax kastoo ka dhiman baa laakiin nidaam aynan haysan cidda kale ee hareerihiinna ama waddankii aan ka goonay soomaaliya oo beesha caalamku ay had iyo jeer ay buunbuunisaa inan maanta haysa yaanu haysa ilaahay baan ugu mahadnaqayna waxayna ku timid guushaasi runtii wadajirka ummaddan dal xukuumad ahaan iyo dad ahaanba iyo iskaashiga ummaddani ay muujisa bay ku timid waad ogtihiin oo marxaladaha loo soo maray dalkan inuu qaran noqdo marxalada kala duwan buu ahaa turaantarooyin badan wuu soo maray maanta fadliga ilaahay iyadoo hareeraheenna wax ka dhacayaan ognahay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoogu sii wado nabadda iyo wanaagga anuhay dadweynaha waxaan leeyahay diiwaangelin baa ka socota dalka diiwaangelinta hortaa markii hore waxaanu doonanay su ka fiican doorashooyinkeenna ohay oo qofka siba kaad laakiin duruufaheenni iyo diiwaangelintani waxyaaba badan oo way dad meel degan ma nihin dadkii shalay meel iska diiwaangeliyey maanta ma degano meel kale joogaan iyada laftigeega iminka toban bilood baa laga joogay berigii maronkii hore u dhacay oo ay ahayd in la sifeeyo oo natiijo saxa ay ka soo baxdo waxay noo muuqatay inayna wax badan kasoo baxay laakiin lagama maarmaan bay noqotay sidaa ay tahay inaanu ku galno dadweyneheena waxaan ku boorinayaa inay kaarirka uga qaataan ilaahay hadduu yidhaahdana waqtiga doorashada la qabtay nabad ay ku codayaan sidii caadadu ay noohay saddex doorasho horaan soo marnay ninba ninkaa uu dooranayo warqad buu ugu ridayaa sanduuq uma baahno waxaa sarada in dadkeenna gudihiisa ay ka dhacdo uma baahnin maaragtaanay wax khilaaf inuu ka dhaco natiijada halkaa ka soo baxda iyoinay noqonaysaa go-aanka doorashadu hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan leeyahay dhammaan cid kastoo somalilan ah dal iyo gudaba waxaan ku boorinayaa in gacan laga geysto sidii ay doorashadaas soo socotaa iyo diiwaangelintu ay loo dhexnahay waxaa ii muuqato wararkay soo gaadhay inuuna dadka xoog diiwaangelinta inuuna tegayn halkaa fariin baa lagu gudbinaya dadka waxaan leahay shalay baa isa diiwaangelisay inaan kaarirkiina qaata oo xuquuqda ad leedihiin inaad qabaysaan inayd ka lumine kaarirkiina inaad qaadataan baan halkaa ugu soo gudbinayaa waxaan halkan ammaan uga gudbinayaa ciidamada qaranka oo horseed ka ah hirgelinta himilada ummaddan oo ah inuu qarankan isku dhannaado oo la wada gaadho dal ahaan meel kasta maanta meel kasta diiwaangelintu way ka socotaa ani si wanaag hambalyo iyo ammaan baan waxyaaba badan oo qarankan u qabsoomay way jiraan wax badan oo inoo dhibanna way jiraan waxaa qabsoomayna dadaal bay ku qabsoomeen run ahaantii dadaalkaana waa uu sii socon doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynayaa in halkaa laga sii wado somalilandna qaran dadkiisu walaalo yahay oo uu isjecel yahay uu isku kalsoon yahay inuu ahaado baan halkan ugu gudbinayaa ee somalilan gudi iyo dibad kuwa joogana waxaan leeahay isku xidhnaada iskugu xidhnaada midnimada iyo qarannimada soomaaliya waa ta keliya ee isku keen xidhaysa waa ta keliya ee aan ku xaqiijin karayno inaanu gaadhno waxaa duruufaha adag loo soo maray ee weli geedigeegii aanu ku jirno unaynu dhammaystirno waxaan leeyahay ummadda reer somalilan wax kastoo khilaaf keenaya inaanu ka fogaano wax kastoo isugu keen dhoweynayana inaanu tallaabsanno baan uga soo jeedinayaa dadweynaha halkan waxaan rajaynayaa wariyaashiinuna inaad farintaa insha allah ummaddaad gaarsiin doontaan shacbiweynahana waxaan leeyahay horta labadii xafladoodba waxay nagaga beegmay midna doorashadii dambaa ku beegay 26 June oo weliba konton guuradeenniya markaan dhinacaa ka eegto laakiin qaranku hadba wixii mudan buu salayaa qarinnimadeennana inaan xusno waan ku xusno kelmado iyo farriinta wanaaggeen isu gudbinayna weeye hawsha inloo taallay markaa muhiimka ana inaan qabsanno inagaba joojinayso ma garanaysaa inaan hawsheenna qabsanno
dadweynahana fariinta caawa waxaan uga dhigay inaan rito dadkii ay diyuugoogii ay ku jiraan xilkoogaa dastuuriga inay duutaan haduu ilaahay yidhaahdo ee hawsha badan ee ay tadxiyadda u samaynayaan ragbaa ka imanaya miyiga oo u imanaya inay codkooga bixiyaan oo kaadhkooga ay bixisaan si ay codkooga bixito bixiyaan dad badan baa dadaal samaynaya waan u mahadnaqaya runtii halkan mahad baan ugu jeedinayaa iyo ammaan waxaan u rajaynayaa guud ahaan ummadda reer soomaaliya guda iyo dibadba hadday joogaan guul iyo horumar baan u rajaynayaa dardaarankeennuna anigu wuxuu yahay midnimada iyo wax kastoo walaaltinimadeenna xoojinaya inay inoo noqoto udub dhexaadka kulligeena ka wada shaqeyn wax kastii oo wax inoo dhimayo khilaaf keenayana inaan dhammaanteen ka fogaan inuu ilaahay yidhaahdo ilaahayna wuu inagu garabgeli doonaa safaraan soo maray beriga dhoweyd waa wasiirka khaarijiga ee faransiiska waa la kulmay iyo la taliyayaasha madaxweynaha yacni caalamka waxaan idiin sheegayaa oo fariinta aan sheegaya waxa weeye caalamku maanta maalina uu inooga dhow yahay inuu wax inala qabto way soo dhammaanaysaa inkiraaddii inta badan laynagu hayay ee ahayd qolo yacni beenfa katay runa ma gaaray qolo goosatay baa laynaga dhigay waxaan ka goosanayna ma jira ee markaan midnimada ku fashilinay waan midnimada iyaan dowladnimadeena dib ula soo noqo cidaan ka goosanay ma jirin iyo dowlad meel jirto oo ka goosanay midna ma jirin inkiraaddii noocaa ahayd way soo daba gaabanaysaa caalamku xaqiiqdii buu usoo dhowaanayaa doorashada maantana insha allahu nabad bay ku dhexeen waxaan ummadda ugu ishaaraynayaa nabadda aan doorashada ku ay noogu dhammaato inay noqon doonto aqoonsiga soomaaliya iyo muddo dheer la sugaayay inuu kaadiga saaran yahay oo ballamo badan aan ka hayno meesha caalamka muddadii aan joognayna dadaal badan oon mutinay runaad wariintaan aan gaadsiinay meel kastaba ay tahay yurub iyo adii kale ilaa carabtii loogu fogeyd bay qaar badan ay maaragtaan imka waaqica waxaana la dafiri karan bay noqotay dadaalkaa iyo dadaalkaa ummadani ay waday muddada dheer ka noqday waxaanan cidnaba dafiri karayn oo waaqica una laga talaabsan karayn waa suuragal sidii shalay diiwaangelintaan u sameynay cadowgu weyn lagu soo maqan yahay mar kastii wuxuu ka fikirayaa inuu wax inoo geysto kaana fiijinaan inaanu yeelano shacbi iyo xukuumad iyo ciidanba in loo fiijinaada loo baahan waa laga yaabaa in la yidhaahdo sida doorashada wax loo geysto sii shalayto madaxtooyada ka dhacday etoobia iyo safaaradda etoobia ka dhacday u n d b ka dhacday waa suuragal laakiin ilaahay fadligii iyo dadaalkii iyo ummadda isku tiirsan baan kaga gudubnay taana waxaan jecelahay inaan shacbiga ku sheego inay feejignaadaan sidaan horeyba ugu sheegay wixii ay dareemaanee nabaddeenna dhib u keenayana inay cidda amniga ee kushqabale ay mar kastiba soo gudbiyaan waayo indhaha booliska waxay ku arkaan waa dadweynaha iyo dadweynuhu hadduuna booliska gacansiin waxay arkayaan ma jirto taana waxaan ku talinayaa in aan aada u feejignaa gudaheenna laftigiisu wadaa kaliin maahin waxaa laga yaabaa inay qaar hurdiyi noo joogaan waayo qaar badan oo horoon qabannay baa waa jiraan iyo qaar maqan oo baxsi ku maqan way jiraan taana in fiiradeeda la yeesho ayaa loo baahan yahay guud ahaan waxaan ku boorinayaa dhammaan shacbiga reer soomaaliland hawshaa taariikhiga maanta noo socota waa doorashadii aa maanta aan odhan karo dhangaad inaan nahay doorashada inaan iyadna insha allah guul ka keenna baan rajaynayaa waxaan aada iyo aada ummadda reer soomaaliland halkan uga gudbinayaa duco kow oo midnimadeenna iyo nabaddeenna iyo horumarkeenna inuu ilaahay inoo sii wado inana gaadhsiiyo wixii muddada dheer aan sugaynay